xabsiga ku yaalla waddanka hindiya ayaa laga sii daayay 12 maxaabiis Soomaaliya kuwaasoo in muddo halkaas ku xirnaa sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho ay nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka warar hordhac oo soo gaaray xarunta wararka ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho isla markaasina ka imaanaya dalka Hindiya ayaa sheegaya in 15 dhalinyaro Soomaali ah oo ku xirnaa xabsiga ku yaala dalka Hindiya la sii daayay. Maxaabiistan ayaa la sheegayaa in ay dhameysteen xukunkii lagu riday oo ahaa muddo 7 sano ah, sida ay qortay jariirad lagu magacaabo The Indian Express oo kasoo baxda dalka Hindiya. Wararku waxa kale oo ay intaasi ku darayaan in ay jiraan maxaabiis kale oo tiradooda lagu qiyaasayo inay gaarayaan 27, kuwaasi oo sida qorshuhu uu yahay maalmo kadib la soo dayn doono. Waxaana la filayaa in dhammaan maxaabiistii la soo daayay iyo kuwa la soo dayn doonaba mar qura loo soo diri doono dalka Soomaaliya. Waddanka Hindiya ayaa ka mid ah waddamada ugu badan oo ay ku xiran yihiin maxaabiista Soomaalida, kuwaasi oo loo haysto faldambiyeedyo la xiriira burcad badeednimo. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyay uu hoos u dhac ku yimid weerarada afduubka ee maraakiibta, waxaana dhalinyaradaasi xabsiyada dalka Hindiya ku jireen ilaa iyo sanadkii 2011. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.